شركان كرادي كقبتن مقالة دبرع يحرون تقبل كتقدر أورو كدل يرد أقون وذاق ويكون مدوبين دل يرد بيلا هديك ديجان ده قبل ده سرار تقدر سول سناج يسود كل قبل كصاحب أي واحد كهالن حالة ده هديك وجهه قبل كتقدر يحرون كشوبن بيوتك سدوا كلنا دل يرد دني واحد سعد بينين شراي شجن إن حبنا كم ده دل يرد بيشاني أي كشاعيين براهي بروشدو كو كلن توي شجن إن لقو قبنا يو ديجان قبل دي يسود كل قبل كسرار وأنا كون دل يرد سو كهال ياري مهاسي إن ما أنت الله سعد حالة ده قبل كتقدر oo uu ka bilaabmay kalooraban ilaa iyo 12kii bishii 4aad ee sanadkan ay ku jirno ilaa maanta kalooru aad buu uga soconaya imikana waxa la galiyay xaalada emergency ah in ka badan 2000 iyo dheerad ee qof ayaa burco ee kalooraha saameeyay oo dhaqaatiirta u yaala tira ka badan 20 way dhimatay waxaan bulshooyinka gobolka Tagdheer gaar ahaan degmada burco u sheegaynaa in kalooraha laga digtoonaato in la isticmaalo ka kalooriin oo reeru ay ku riitaan haanta biyaha kalabaad waxaan u sheegaynaa ummada waxaan u bayaaminaynaa shir maalmahan ugu dambeeyay ee lagu la soo dhigay ama lagu soo eeclaaminayay Facebook-yada iyo website-ada shirkaasi ee oo shir lagu sheegayo leeyahay wax laga qabanaya ee degmada Balidig waxaan leenahay shirka dadka iftiiminaya ama dadka ay soo eeclaaminaya waa dad ka tirsan taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee wadani waxaan leenahay shirkaasi ma aha shir ee dhalinyaro yaan been la sheegin shir dhalinyaro ma aha ninka yidi been bu sheegaya mar labaadka een shir mucaaradaha lagu qabanayo Balidigna ma jirto waxa ay Soomaalidu tiraahaa ab school meel ma wada joogo warna iskuma seegana maalmahan nuxnux fara badan oo Facebook-yada iyo waxa weeye baraha internetka iyo baraha bulshada lagu faafinay ba jira shir baa la sheegay ka dhacaya Balidig qaar kood meelo kale ayay tilmaamayeen shirka inta halka fadhida waa qoonyaankii wax garadkii dadkii indhaha u ahaa waxa weeye beesha wax laalay waxay kala socdaan ma jirto shirku haddu shir dhaqameed yahay cid baa mandate-keeda haysta waxa weeye reerku guddi buu leeyahay salaadiin buu leeyahay cuqaal buu leeyahay oday dhaqameed buu leeyahay haduu mid dhaqan yahay waxa weeye aynu uga dambeyno waxa weeye dadka dhaqanka war wixii dhaqanka aynu uga dambeyno dadka ehelkeeda ah axsaabta kale mucaaradkana waxaan leeyahay een deetartan baa jira wax yar baa ka hadhay suuga tartanka almidan waa sax runtii xaaladda jirta ee gobolka ka jirta waa xaalad aad u khatar ah een anagu iyo niman dhalinyaro aan wada soconay xaaladda kalooraha ee gobolka ka dilaacday baan u nimi laakiin nasiib darro halkan waxaan ugu nimi xaalad kale oo yana serious oo jirta oo ah in gobolkii fidna lagu soo tuuray anigu waxaan oranayaa waa shar shir ma aha nimanka wadaana waa shar wadayaal waxaan leenahay dalka xisbiya ka jira nidaam baa loo guuray xisbiyo hadii reerku shirayo waxaan leeyahay maanta reerku sababo badan baan u dhalinyarada u shari karin marka koowaad waxa weeyaan shir waxa qabta cid maandheed u haysata reerku wuxuu leeyahay guddi dhaqan iyo guddi muxuu ahaayay madax dhaqameed waxa kale uu leeyahay guddi dhalinyaro oo la aqoonsan yahay waxaan aaminsanahay shirkaas iyadoo maanta aanu munaasib ku ahayn haddana hadii laga tagi waayo inay qaban karto ciidda xaq u leh ee weesha dhaqankeeda nimanka soo diray siyaasiyiintan waxaan leenahay hadii ay isku kalsoon tihiin nidaamka xisbiyada ku shaqeeya hadii kalena reeraha fidmada ka daayeen leena waa bil Ramadaan waa bil cibaado waxaan leeyahay gobolkii Togdheer wuxuu ku jiraa xaalad aad iyo aad u adag oo fair serious ah ee dadku way dhimanayaan shuban xoog leh baa ka dilaacay waxaan u baaq u direynaa xukuumadda iyo jaaliyadaha Soomaaliland ee dibadaha jooga iyo ganacsatada iyo dhalinyarada iyo bahda caafimaadka oo iyagana aanu baaq ugu weyn u direynaa oo leenahay waa in dadkii loo gurmado niman baa waxay la wareegayaan magaalada iyo Facebook-yada iyo baraha internet-ka ee bulshadu ku xidhiidho shir dhalinyaro oo beesha bariga burco leedahay ama gobolada bariga ay leeyihiin baa lagu qabanayaa Balidig walaalayaal waxaan idin leenahay Balidig shubanku uu soo maray hadday ka soo kabteen burcu marayaa shuban dambe ha u celinina waa la xiray dhaqdhaqaaqii soo socodkii gobolada waa la xiray shuban labaad walaal ku celinina kii hore diiftiisii bay la jiifay waxaan u sheegayaa in dhalinyaradan ay ka deeyso waxa ay gobolada iyo dhalinyarada dad bay leedahay dhaqan bay leedahay odayaal bay leedahay siyaasiin bay leedahay bees beer bay beer hore beerato beertina way baxdaa lafteed beertina wali way jirtaa meeshan lagu socdana ma fahmanno waxaan u sheegnaa qoladan xisbiga wadani in aanay marba ciyaalis soo marmarine miidanka la yimaado maalinta la codaynayo geel duq baa loo tumaa reerku cid baa u talin jiray mandate cid baa u haysatay sulugooga suldaan cabdilaahi baan koobi Balidig meelaha miimkaa bay ka mid ahay laakiin Balidig reerka waa lagu dhis jiray ilmaada reyaale laguma furfuri jirin tan hadda wadaan waa tii lagu furfuri jiray horta waxaan leeyahay taas shirid noqon mayso inamada waxaan leeyahay iyagana
dib ugu noqdo qaynuunkii dhalinyarada dib ugu noqdo aan dhalinyaradii briliig iyo tii aynaba iyo tii beelaha magacooda sheeganaya dhamaantood oo ku halkan fadhiya afartaynan waxaan leeyahay soo noqda xanuunka gobolka soo food saaray shubanka ilaahay waxaan ka barayaa inuu ummada xanuunkaasi dhaqsaa uga qaado xukuumadda iyo xisbiyadana waxaan ugu baaqayaa inay dadaal ballaaran ka geystaan sidii bulshada loola tacaali lahaa shirkan lagu baaqay ee dhalinyarada qayb ka midi ku carqaladaynayaan midnimada beesha halkan dhalinyarteedu fadhida waxaan leeyahay dhalinyarada halkan fadhida beesheedu waxay leedahay saddex meelood oo ay ka dhaqaaqdo arrimahan oo kale marka la yimaado waa marka koowaad waxay leedahay dad dhaqan oo nus dambeed u ah arrimaha halka kan ay ka ilcaamiyeen dadka magaceeda dulleynayana waxaan leeyahay ka kora waxaan bulshada dani ugu jirino waxa leeyahay wax ka jira horta arrintaasi ma jirto sida nimankii hore dhalinyarada ahaa siyaasiyiinta xisbiga gudmiga ahaa ee garabka gobolka Togdheer ay u hadleen reerku wuxuu leeyahay odayaal iyo dhalinyaro iyo xuqaal iyo salaadiin waa weeyaan marka cid waliba waxa weeyaan ajendaas kama hadli kartaa dhalinyaraduna waa heer degmo iyo heer gobol iyo heer qaran waxaanu leenahay horta dhalinyarada jirishir baanu qabanaynaa horta dhaga waraabaa loo dhiibay dhaga waraabay loo dhiibay waxa weeye dhagii waraabihii xildhibaan hayta la yidhaaha lagu dhiibay uu ka cararay ee hindi ay ka carartay ee wasiir cabdirashiid reer raaca uu ka cararay ayaa horta dhalinyaro laydi soo dhiibay wa Khalid Bakayle fogaanada ka xorta Star TV burco